السلام عليكم أصحاب قارية كسر دوادة كان الكين الصومالي كريس إن شاء الله ما توحن كهذي دونا سيديبان أشتو عشتا فيسبوك إيجا حرمى مالي إيجا جبسدي فضلا مقالك لايك سال سبسكرايب شير تنوي ولي رقنه نقل مامن أوكي هدين عشيكي نوسي قد أكلو محاكيني إنو فيسبوك إيجا حرمى متقناي أما أولي سوقرة Your Facebook has been locked أوكي فيسبوك إيجا انتوضب بضن متقناي سند كان سيدنا يشكو سوحران oo ma taqaanay wakaas your facebook account has been locked hadaba sidee baan u xaliyaa facebook noocan iga xirmay maxaa keenay inuu noocan iga xirmo runtii ma taqaanay khaladaadka intooda fara badan waxay ka imaadaan ma taqaanay ama waxa kalifay inuu facebook aan noocan ku xirmo qof doonay inuu jabsado facebook qof baa doonay inuu jabsado facebook qofkaas oo aqoon u leh qaabka loo jabsado ma taqaanay maanta ku celcelinay intooda badan ku celcelinay forget passport iyo inta badan passport khaldan u galin markaas oo kale ay shirkadu ku xirtaa oo ma taqaanay shirkadu xirtaa facebook shirkadu sababtay u xirtana waxa weeyaan waxay rabtaa inay xaqiijiso qofka facebook leh hadaba facebook agu ka xirmay insha Allah hadda waxaan u gudgali doonaa qaabka inuu soo celin leh facebook xirmay okay wakaas halkaasad ku dhufan marka ugu horeeyso sidan ku soo saaro get started baad ku dhufan magaad ku dhufato sidoo kale next baad si leedahay next nimka tiraado confirm your identity baad leedahay hadwa kana wuxuu ku leeyahay add email address iyo upload marka anagu waxaan u baahanahay inaan facebook ina soo ceshano muhiimada aan u socono inaan facebook soo ceshano marka waxa leenaa next si dhe next nimka tiraado sorry khadka aad ii weera adag marka ka sanado halka waxa laga rabaa inaad email galiso emailka lagu furay runtii ciwaankan aan iminkan ku tijaabin wali aan saaxiibanahay baale inkastoo emailkiisa aan iminka haynin balse laakiin waxaan ku tusay confirm baale waxa la rabaa emailka in lagu diro ma taqaanay code xaqiijina hadaba sida halkan ugu wada jeedin ma taqaanay xagan waxa intan yar waxa ka muuqato in facebook intaas waa kana intaas ay mataqaanay meeshii ka soo muuqato waa waxyaabi laga rabay ee macnaad ku cadeynaysaa inaad facebook leedahay hadii aad passport haysato passport buu isticmaal kartaa hadii aad license haysato license ka isticmaal kartaa wax intaas adigu waa aad u isticmaali hadaba intan lama rabo tusaale ahaan facebook aad hadduu kuu furna cali sidoo kale waxaa laga rabaa id magac ku qoran yahay cali lagama rabo id nooc kale ah isla caligii waa inaad heshaa hadii aad caligii haysanin sidee baan u xalin karaa had waxaan tusinayaa qaabka loo cali adoo ku xalin leh dad ID sato marka next baad si leedahay xagan aad ku dhufan ay ku qoran tahay upload your ID ama mutaqanaay choose halkaas aad ku dhufan ee xagaayir ee waa kara intaas aad ku dhufan choose your photo marka aad choose your photo ku dhufato waa kanaas ee maxan ku dhahay sawirka xagan aad ka soo galin sawirka aad soo galin sawir kala maay waa sawirkii laga mutaqanaay ee ID gi ama passport gi waxaadi aqoonsiga cadeynaya proof ah inaad facebook leedahay balaga raba ka bacdi next baad si leed hadaba anigu ma haysto wax id ama wax proof ah sidee baan facebook ugu soo ceshtaa marka waxaad imaan chrome ka imaan marka ugu horeysa browser ka ugu horeeyay marka chrome ki imaadid maxaan ku dhahay waxaad ku dhufan xagan waxaad ku dhufan new inka xagan aad ku dhufan marka saas u imaade halka yar ay ku qoran tahay maxaan ku dhahay new income tabtaas ku dhufan koode markaas xagga timaado yaad ku dhufan waa shaashada madow ma taqaan lama duubi karo recorderna lagu ma sameyn karo shaashadan ma taqaanay link recorder lagu ma sameyn karo hadaba linki uu ku soo diriyaa shaashada aad ma taqaanay aad ku raadin leed qaabka aad ku xalin leed insha Allah linki hadaba waa kana shaashadii ma taqaan screenshot laga ma qaadi karo recorderna lagu ma sameyn karo sidoo kale to marka ta u soo gasho shaashadii sidan oo kale kugu soo bixi shaashadu markay sidan kugu soo baxdo waxaad leedahay ma taqaanay halkaas emailka dad email ku furatay dad lambar aad ku furatay lambarkii baad gelin sidoo kale to waa kan xagan waxaad gelinaysaa emailkii baad gelin xagayr email maxaan ku dhahay xagayr baad emailkii gelin emailkii markaad geliso waa lambarkii aad ku isticmaaleysay sidoo kale taxagna waxaad gelin ma taqaanay full name-kii magaca aad ku isticmaaleysay ayaad gelinaysaa full name-ka markaad geliso xagan choose your identity baad leedahay xagan waxaa laga rabaa facebook-aagi is xiray inaad screenshot ka soo qaado facebook-iga screenshot ka soo qaadi anaga email-kaga la rido ku tusiya screenshot ka soo qaadi halkaas aad gelin markaad halkii aad geliso xagan additional information aad gelin inta badan additional information aad notebook ugu diyaarsan yahay notebook aad ku tusinaya ma taqaanay cid walba u baahan tahay la wadaagi karaa
insha Allah waa kana inta qoraalkaas notebook ugu diyaarsan yahay waa kana sidana kale to waxa leedahay dir Facebook teamka ee ma taqaana qolada Facebook ayaad la hadli waxa leedahay my name is Mr. Siki halkaada waa ciwaankii wiilki saaxiibka ahaa xirmey halkaas waxaad gashin kartaa ciwaankaaga markaas waxa la I have using for adi saasad u gelin xagga hoosna markaad imaaday emailka xagga hoose emailka aad ku isticmaaleysay waxaad gelin emailka aad ku isticmaaleysad gelin xagga hagaas email ugu isticmaalaysid gelin xagana lambar keyword gelin aad ku isticmaaleysay xagana date-ki uu ka xirmay ama date-ki ku gelinaysa marka kadib sidoo kale halka maxaa ku qoran iminka xagana maxaa kaaga cad waxa kaaga cad daaneeyso xagana maxaan ku dhahay xagana suu aan ku tusiyay code my phone waxa lagu leeyahay xagana provide me notification duugat waxa qoraalka wuxuu ku cadeynaya oo shirkadu u sheegaya inaadna wax aad ma taqaan aad proof wax cadeyn aadna haysanin balse laakiin aad heeso xagaas maxaa ku qoran I have no proof I have only phone number and the email that I created the Facebook mali wax cadeyn in ma heesta cadeyn aan ku cadeyn Facebook inaan leeyahay balse laakiin waxaan heestaa ama gacantayda ku jiro emailki aan ku furay ama lambarki aan ku furay okay marka shirkad halkaas maxay kaaga cod aad ka codsatay inay koodka ay kuugu soo dirto lambarkaaga insha Allah koodka macnaha koodh bigu soo direysa koodhki kadibna wad gashaneysa sidaas ayuu Facebook aan kuugu furmay haduu ma taqaana intooda badan 198 waa shuur waa nuba ee way ku fureysa insha Allah wakaas